gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ay wadi injineer Faisal Cali Waraabi sidoo kale tan masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta waxay kormeer indheendheen iyo booqasho ay ku tagen isbitaalka guud ee magaalada Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku socday dadaal lagu horumarinayo adeegyada isbitaalku bixiyo gudoomiyaha ayaa booqday qaybaha kala duwan ee isbitaalka waxaana halkaas ku soo dhaweeyay gaasimaha guud ee isbitaalka Burco Dr. Cabdi Suud Ibrahim ugu horeyntii wufdigan xisbiga mucaaradka ay wadi ayaa waxa faahfaahin ka siiyay adeegyada isbitaalka iyo dalada ay ka wadaan gudaha isbitaalka agaasimaha guud ee isbitaalka Burco Dr. Cabdi Suud Ibrahim ee waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta isbitaalka guud ee magaalada Burco gudoomiyaha xisbiga ee Nuucid Engineer Faisal Cali Waraabe oo runtii maanta nagu soo booqday isbitaalka guud ee magaalada Burco gudoomiyaha aad baan kaaga mahadnaqaynaa booqashadaad nagu timi waanan kugu soo dhaweynaynaa isbitaalka guud ee magaalada Burco runtii isbitaalkan gudoomiyuhu wuxuu adeegaa saddexda gobol ee bariga Soomaaliland waa isbitaalka weyn iyo qaybo ka mid ah gobolka Saaxil waxay buuraha ka soo rogan oo dhan ilaa iyo Karin ilaa iyo Laasciidle dad baa uga yimaada. Waxaa kaloo isbitaalkan u adeega qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida oo dhanna halkan bay u soo adeeg doontaa. Runtii muddooyinkii u dambeysay adeegyada isbitaalka wax badan baa ku soo kordhay, gaar ahaan xagga dhiska iyo qaybahan beriga hore jiri jirin. Ay ka mid yihiin qaybtan keliya lagu safeeyo beriga hore waxaa ka jiri jirtay oo kale Hargeysa, laakiin imika maasha allah Burcana waa lagu sifeeyay keliya qaybaha lafaha dhiska isbitaalkan gudoomiye waxaa la dhisay 1984-1985 baa la bilaabay 1984-kiina waa la dhameeyey. Wuxuu jiray waa muddo dheer, waa dhiskii koowaad ee imika kusoo biiraa 2 sano u dambeysay intay xukuumaddan jirtay oo wax badan ay naga caawisay xagga dhiska. Annaguna waxaanu sameynay dadaal ahaan inaanu wax ka qabanno xagga nadaafadda iyo la xisaabka shaqaalaha. Beriga hore ee Soomaalidu waa iska garanaysaayo shaqada way ku xun tahay. Colaad badan hay soo jiiday shaqsiyan oo hay dhacdaan inaad suudibaana la daba dhigay magaalaha ka dhacdaan oo kadeeri daabanaha ku sii daro. Reerkayga la daba dhigay buu oranayaa Soomaalidu iska garanaysaa gudoomiye, laakiin maanu joojinay waxaan ku adkaysanay kii shaqaysanay inuu shaqeeyo dadka kii kalena meesha ka baxo. Taasina waxay keentay in 400 kordhaan dadkii soo adeeg doona jiray isbitaal. 400 dumar ku imili jiray imikana bishii 450 dumar ayaa isbitaalku umula. Geesta kale injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo cudowalkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhaweeyay dadaalada lagu horumarinayo isbitaalka isagoon ugu baaqay bulshada kala duwan ee gobolka Tugdheer inay taageero siiyaan isbitaalka si loo hagaajiyo adeegyadiisa. Horta waa masaa doktore waxa ina keenay waxay ahayd sumcadan maqalay oo isbitaalkii Burco isbitaal weyn baa ka socda. markay ka baxday hay'adii taageeri jirtay isbitaalka Burco warwar weyn baa ayaa i galay ana shaqsiyan. Ana waxaan arkaya tayada aynu leenahay dhaqaal ahaan inaan dabooli karay ma arkayay, laakiin markii imaka aan qisada maqalay taas waxay isoo dhiirigelisay inaan ku simaado war fiican waad iga siisay. Waxaan jeclahay ajalada inaan arkaan dadka reer Tugdheer dibadda degani dadka reer Tugdheer dibadda waa kuwa ugu lacagta ururka badan marka rabshad u jiraan. Lacagta rabshadaha caarati loo ururin jiray waxaa ururin jiray reer Tugdheer baa ururin jiray, tii wadayn loo guri jiray reer Tugdheer baa bixin jiray, tii kulmiye loo guri jiray. Laakiin waxa weyna aasaaska lacagta la siiya ummadda waxaa halka wuxuu taliya public service. Waxaan u abilgareynayaa reer Tugdheer oo ta maanta shirki bilaabmay Burca galbeed ee Burca bariga ma jirto, Burca jirta Burco insha Allah. Magacaas waxay noo bixiyay dowladdii Faqashta ee magayna kala qaybinaysa ayay noo ka qaybisay reer Burco isku taga isbitaalkaas. Waxaa run jiray wuxuu ku yaalaa in saddexda gobol ee barigaba uu adeegaya, kilka shanaad waa runta uu adeegaya, Saaxil waa adeegaya, waa center. Wa Khalid Bakayle, wararka fogaanada ka xorta Star TV Burco.